booliiska dalka Shiinaha ayaa sheegay in ay qabteen Tuug kadib markii DNA-giisa ay ka heleen dhiigga laba kaneeco oo ku dhintay goobtii uu dhaca ka geystay. Waxaana loo malaynayaa in kaneecada uu iska dilay xilli ay ku dhex cuntay guri uu wax ka xadayey. Booliiska ayay u suurto gashay inay arkaan kaneecadii Tuuga qanintay ee uu ku dilay halkaasi. Jariiradda lagu magacaabo South China Morning Post ayaa sheegtay in Tuugu uu jabsaday guri dabaq ah oo ku yaalla koonfurta bari ee magaalada Vajo oo ku taalla gobolka Fujian bishii Juun, waxaana uu xaday alaabo qaali ah ka hor inta aanu go'aansan inuu halkaasi ka hoydo. Booliiska oo baadhaya goobta uu faldembiyeedku ka dhacay ayaa helay laba kaneeco oo dhintay, kuwaas oo dhiiggii ay ka dhuuqeen uu ka muuqday gidaarka. Baaritaanka hidde-sidaha DNA-da ayaa lagu ogaaday in dhiiggaasi uu ahaa midka nin dambiile ah oo si weyn loo yaqaano. Booliiska ayaa markii dambe soo xidhay Tuuga, waxaana uu qirtay dembigii uu geystay. Wardi Xasan Daahir, Horyaal TV. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.